maba elin karayaba anigu qoto totalka wallahi imika oohin baa haysta ya sida runta ah waayo hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya in iyo sida aan markaa de aanu ana filanaynin kadib anigu waxaan u socdaa walaalkay maxamed jaamac maxamed jaamac in badan ayuu bukay wuxuu ka cabanayay xaloosha qabsinada ayaa xidhnaa muddo badan ayuu waxaan ku yidhi xaloosha cuntadu socon weyday haddii ay socon weydayna imika waxaan la soo xiriirnay dhakhtarka dhakhtarka haddaan la xiriirnayna maxay hayday way caafimaadkiisii waxay yidhaahdeen aad buu adag yahay hargeysaanu geynay hargeysa haddaanu geynayna waxay nagu yidhaahdeen waxal waxaanu u qaban karnaa ma jirto ama dalka dibaddiisa geeya ama Itoobiya geeya kadib markaa dee dhakhtarkii baan la soo xidhiirnay haddii aanu la soo xidhiirnayna anagu gudbin baaban kolkii ka doonanay waananu hagaagi lahaynoo muddo 20 cisha ayaanu xaafadda ku haynay si aan Itoobiya u tagna iyo waddan dee aanan garanayno waan garan weynay aboodna wallaahi sida runta ah waan u weynay muddadii 20 cisha ahayd inankaad markiina soo mariseen ee Hargeysa aanu geynayna anagu tidhaahdeen miyaanay ahayn anagu waan qawad baaban markaa haddii ku jirnay ogow ya muddo magaalada madaxdi geeyay baanu isnari kadib markaanu soo celinayna dee waxaa maxaa la yidhi dhaw saasalana yidhi noo gudbiya gudbin baan markaa ka doonanayba wallahi sida runta ah bal Itoobiya halka loo maray cid ay idinku hagaajinayaan ay idinku hagaajiyaan markaa agaasimaha doktorka wixii kaalin baanu anagu aanu ula nimid haddii aanu ula nimidna anaku waan qalanaa bay yidhaahdeen waayahay anakuna wallahi halkaa maba aboodi karne ahlan wasahlan baanu nidhi dee sidii way ku guulaysteen waana ninka ugu qaliin adag markaa la yidhaahdo maxay hayday qaliin sida imika taagan in dadka dee aan ku arkayo ya marka waxa weeyaan ilaahay baa mahadle agaasimaha iyo dikoorka iyo waxa hayday baxda caafimaadku aad bay u mahadsan tahay sida looga shaqeeyay maba ka sheekeyn karayno aniga wakaase inamada maanta intii aanu ku suganay aad imanayseen dad badan baan ku idhi wakaase beenaali markhaatigiisa fogaa indhaa kamida anigu waxaan ku baaqayaa baan idhi laga bilaabo maanta in waxaan doonaynaa in aanu dadka dibaddiisa waxaan uga baaqayaa baan idhi in isbitaalka lala socdo qaliinada sharafta lana aan ka mutaysanay ya marka hadde aanugu saasaan ku guwaabinayaa imikana mahad baan ku jirnaa iyo guul maba celin karayaba anigu qoto totalka wallaahi imika oohin baa haysta ya sida runta ah waayo hargeysa dhibta aan ku soo mutay ya iyo sida aan markaa de aanu ana filanaynin markaa ilaahay baan ugu mahad celinaynaa bahda caafimaadka agaasimaha dalka gudihiisa wixii mas-uulahoo dhan ayaan ugu mahad